waxa maanta magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal lagu qabtay munaasabada Darfur ka qorshe magaaleedka Borama kaas oo ay wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta Somaliland munaasabadan oo loo soo gaasimay si heer sare ah ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirro agaasimiyaal xildhibaano maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Borama hadalla laga jeediyay munaasabadaasi ayaa waxay u dhaceen sidatan waxaan u soo gudbinay strategic place oo la qorsheeyay Borama nooca ay ka doonto wadooyinka iyo la doonto iyo meel walba waxa laga dhigi doono iminka waxaan u joognaa xafladii Darfurka oo waxa barri doona bilaabi doona place ugu dambeeyay oo ay implementation place oo sidii loo fulin lahaa qorshe magaaleedkii kaasi oo loo sahlaya horumarka ay midaysanayna inay Borama gaadho maanta ee Borama ilaahay wuxuu nala soo doontay wanaag wasiir dowlad baad siinay haddaanu diidno maanta feeri lagu qaasiya waxa weeye waxay noo yaallo uun inaynu garab gallo inaan la shaqayno in iyaguna shaqada sidaa aad u soo gunaanadeen inaad u soo galbiseen inaad u gudataan baan idhiga doonaynaa taasaynu u garab galaynaa taasaynu ugu dacayaynaa magaaladani meel qurux badan bay ku taal waa magaalo yar fool xumaatay naga yar fool xumaatay dhinacyo laakiin meel qurux badan bay ku taalaa intaa yaran toosino intaa ima gahadashay iyo inteena kalena haddii meel hadar yeel ka soo leexdo ka soo dhiyeero aynu markaaba gaadhno inu bahasha fulinoonu gacan siinoonu ag joognan imanka dhinac walbaan ka joogno waxaan jecelahay mararka qaar ku qoroka ee ay tahay xadrahda oo uma raadiyo hore saarta iyo tiirkan ka soo magaalada hoose ee wata dabanka soo gala hawshoodi ee hawshoodi ku dhalaan dadaalkii kuna marsanayd mid ka daran ee taariikhda xusuusato tanu waa dumaar ku waa jeeniya taariikhda samara hadduu hurdo mustaqbalka magaaladeeda waxaan sii wanaaga maanta inaan halka khasaare badan lagala kulmay because of dadku waxaan u wargelinay ilaa maadaama mister balaashi soo socdo waa baahna inaan baarin badan oo lagu khasaaraan la sameeyo dhismayaasha iyo in kaduuga la joojiyo horta taas waa bishaaro wanaagsan golahanka ka joogaana halkii lagu sii wadaa hadda wixii ka dambeeya un baa nabadgey teeran soo hadlay nimankii hore waxaan leenahay kulley waa idinka dhigaynayo dee ila adeeg baad kiinsiteene iminka caawo adeeg ku dara waa dadka jumuriya mister banaanku marka qorsheynta iyo qurxinta magaalada laga yimaado buug baaba ka samaynay wuxuu ku barayaa maxay tahay Borama maxay ka kooban tahay saddex hoggaaminayo hawlaha waaweyn ee runtii ay ka hirgelisay dalka waxaa ka mid ah qorshe magaaladeedaas oo ah bilicda iyo magaaladu sidaa u ekaanayso iyo muuqa iyana isaga tuturaya fulintii baan joognaa inaan garab istaagno nimankaa sida hawshu ugu fududaanahay insha allahu tacaala sanadka dabayaaqadii sidaa aakhirkiisa markay hawsha dhameeyaan marka laga hadlayo Borama waxa ku fadhidaa marka buuraha iyo dugaan la deganayn lagu daro laba kun iyo lixdan iyo laba hektar waxay noo qorsheysan inaynu ka dhigno labaatanka sano soo socda in lagu kordhiyo oo qorshahani ka jawaabi doonaa in Borama ay ku qorsheyn doono laba kun sideed boqol iyo laba iyo sideetan hektar baynu qorsheynaynaa waxa kale oo aan jecelahay inaad nagu qacan siisaan hawshaas waxay socon doontaa muddo bil ah waxaa ku bixi doona lacag fara badan runtii oo badankeega ay xukuumadda dhexe ay gelisay miisaaniyadda qaranka ee sanadkii laba kun iyo koob iyo labaatanka lacagta aynu rajaynayno iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada idinla jooga runtii kama warwarsani waxaan ogahay dad soo dhaweyn fiican inaad tihiin haddaad tihiin degmada reer Borama Cabdiqani Maxamuud Star TV Borama hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland